waxaan rabaa wax yar inaan jaleeco. Waxaan la soconaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada Amazon oo dowladaha deriska ay leeyihiin, oo mar walba soo gala ama jooga geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada Amazon, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada Amazon. Ciidamada Amazon waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcadooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada Amazon iyo ciidamada dowladdu iyo ciidamada kaloo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed, golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si degdega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la horkeeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xur ah, run waaye maanta in la kaalmeeyo u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raali laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xur ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal darisa, walaal ah, ilaaha ma taqaanaa daris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin erayada ra-iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeenna kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeennu ay noo fasirto, madaxweynu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yiraa isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tagaysaa madaxweynaha inuu dekreto ku soo saaro. Sovereignty-ga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay, xoolaha lagu bixiyey, annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno, 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay, halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama Geeska Afrika aan dhex maraynin micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structure-koodu waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay, xornimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen, aniga idan hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaato waxyaabaha qaar gacan ka geystay. Laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4 sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi kara, ma ii sheegi karta? Waxaana kulmi kara, maxay noqon karaan inaan isku darsanno? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiis aan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaal la ahaadaan ogolnahay. Laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay 2 dal oo darisa oon colaado u dhexeeyo, fahamsan waxa u dhexeeya, inaan ahaanaa u baahanna. Intaas waa inta ku aadan integration-ka iyo ciidamada aan ka midka ahayn Amazon, walaalaheen Afrikaanka iyo dowladaha donoriska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto. Aadan ugu mahadcelinaynaa, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdiga shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la adress gareeyo. Arrinta integration-ka waxay u baahan tahay bannaanka in la soo dhigo.
وزارة إثيوبيا هذا أمها السنة إنه نلوى ذاك وحيابها قار مرك قار إلى حد لجارسيو إسكودال نغننا هرك إسكودال أنت أنا نغنن وحافي عن أنا والله بدر أنت وهذا هذا ومشاكل كده إحدى أنا كهشينه كده بينا قدومنا.